munaasabad aasha sharaf ah oo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi oo ku maamusay 13 xildhibaan ee xisbiga kulmiye uga tartami doona golaha deegaanka Gebiley iyo musharaxiinta xisbiga golaha wakiilada uga tartami doona gobolka Maroodi Jeex ee reer Gebiley. Munaasabadan ujeeddadeedu ahayd isbarasho iyo dardargelinta howlaha xisbiga ee gobolka Gebiley oo ay ku sugnaayeen 13 xildhibaan ee uga tartami doona xisbiga kulmiye golaha deegaanka Gebiley iyo qaar ka mid ah musharaxiinta golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gebiley iyo qaar ka mid ah musharaxiinta golaha baarlamaanka ee halkaas isugu yimid. Halkan u taal galolay waa casho sharaf loogu sameeyay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gebiley iyo xildhibaanada golaha wakiilada ka soo jeeda gobolka Gebiley. Waxaan u sameeyay runtii wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, kaasoo ujeedada suhaad in la isuraysto, la isku dardaaro wixii arrina ee xisbiga ee halganka soo socda ee xisbigu gelayo ee musharaxiintu gelayaan si looga wada hadlo. Runtii si fiican buu u qabsoomay. Todoba xubnood kaga soo baxay, maantana 3 xisbi buu la tartamayaa. Aan waxaan odhan lahaa haddaan in yar u reebo, 2 xisbiyana la tartamaya, milxabad baan siin lahaa, inta soo hadhana naga qaadan lahayn. Haddii xisbiga hogaamintiisii gobolkan uu waayo ama uu lumiyo mas-uuliyaddeeda inaga leh, waxay noqonaysaa inaynu ka faa'iideyn karin weynay fursadii waxqabad ee dheeraa xisbiyada kale. Waxaanu noqonaysaa inaynu ka faa'iideyn karin weynay shacabkii reer Gebiley ee xisbigan ku abtirsanayay ee dhowr 20 sano u dambeeyayba uu majority-ga runtii xisbiga taageerayaashiisa ahaa. Saa daraaddeed hawshayna u taalaa waa hawl ka culus hawsha ragga kale u taala. Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqeyno sidii hoggaanka uu sii hayn lahaa gobolkan xisbiga kulmiye. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan rajaynayaa inuu inoo fudaydiyo, isla markaana ay uga wada hadli lahaayeen qorshaha guud ee inagu soo socda, inagoo midaysan oo gacmaha ishaysanaa aynu uga wada shaqeyn lahayn hawsha ololaha si aynu guul uga gaarno. Insha allah xubnaha ugu badan aynu ugu guuleysanahayn, haddii ay tahay xubnaha golaha wakiilada iyo haddii ay tahay xubnaha golaha deegaanka. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay martiqaadkan masuul ka yeeray si aynu isku laab xaadano. Tartan ayaa inaga dhexeeya axsaab kale, inaga gudaheenna waa inay noqotaa mid meel keliya ka soo wada jeeda oo aan iyagu xaraf iyo isjiibasho aanay marnaba dhex marin. Munaasabadan munaasabadihii kale ee halkan lagu qabanayo waa ka duwan tahay. Waxay muujinaysaa calolsami, is-xogwaraysi iyo in wadajir olole silmiye lagu galo oo caadifad iyo qabyaalad ka madax bannaan. Reer Gebiley waa la hadalhayaa, gobollada kale dalkana carabka ku badan waxaa lagu hadalayaa, wax kale ma ah, waa bisayl iyo aqoon. Oo inoo abaabulay inaynu isku nimaadno, is-aragno, wada tashanno, wax isweydiinno, arrin isdhaafsanno. Xisbiga kulmiye markaan Gebiley joogno, xisbiga kulmiye waa meelaha ugu codka badnaa marka beersantka dadka loo eego codeynaya. Waxaan qabaa maanta kulmiye iyo u ciid wadani 3 dadkii reer Gebiley ayaa ku tartamaya, maaha xisbiyadii, maaha, waa dadkii reer Gebiley. Waxaad ku tala gashaan inaan isku hallaynin kulmiye heli jireen taas. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi Jibriil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa inaan u hambalyeyno murashaxiinta xisbiga kulmiye heer deegaan iyo heer wakiilada inay fursad u helaan inay ka noqdaan xisbiga kulmiye murashaxiinta u matalaya. Marka hambalyaan leenahay, Ilaahayna idinku guuleeyo in hamiga iyo hawshaad ku jirtaan. Qodobka labaad aad sugnibaana waxa ahayd in aan isxog wareysano, aan ma aragtay wax iska weydiino sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada soo socota oo xilligeeda ku astaysan, sidaan ka warqabno gobolkan geeska Afrika. Sanadkan wax ka dhacaya doorashooyin kala duwan oo wadamo badan ka dhacaya, Soomaaliland ahaan waxaanu kala duwanaa iyaga xilligii iyo goobtii loo asteeyay. Isagoo madaxweynuhu nagu hoggaaminayo ayaynu u ballansan lahayn ku dhacdo. Intii badnayd weyn diyaar garowgu soo dhammaaday, dhowr iyo 30 cisho inoo hadhay, intaanay Ilaahay noo fududeeyo.
وعبد السلام محمد بدي بلشتي في قبلي هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا هذا سياد غشبته اديك كافيه فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرجيز اما حدق لبا ابر لبا تيو تيو واتلسوم